واشتا سوشيال ميديا شتا شقديدنا واوتا شايحيقا قتا اي سيدان اي سوغو دا شقديد مالين لها اه اي قان عينتا شعب كدو سدح بقلو كون او كحرم برتي دا تيك توغا ايقان كو اي قبر قيل لقبيحي قيل ايقا قابسا ديقا قاي عيال بوجو اف بينجو ديقا لوغا ميرا قوجو مبلاهم كوريجو اسس بياجو مدحاقان كو عوا كوكو تو فيس اسمعناس اسوارس ومباني استرس مرنا وحاي كرسا شاحا مرنا وحاي شيكوين كالدوان او دوبتا دادك كحرم برتي دا تيك توغا فرحي فارح او آلة تيك توك كسو قشه مقا عفرت فارح وقبر عان كأه آلة داسي اسلامر كان كسو بنكت موقالة كترجمة يوشا قضا اي مركاسي هايسو دادك وحاي كقدو انت هاي آلة داسي سيدي جوكتا دا استعمالك قبدا وحاي ترسا هيسو ماشا اي كسو بنكتو اسلامر كان اي كون وجون يسو شقا دايدا يسيدا اي قوقنا عصنت هاي ay nooshay jeedada ay kale tahay inay tahay in bulshada qaar ee shaqooyinkaasi ama kuwa ka wanaagsan haya hadana aalad TikTok inta badan waqtiga isaga cunna shaqadoodiina halkaasi habsaan uu kaga dhaco ay ku dhirigelinayso inay isu qanacsanaadaan iyagoo shaqadooda watana ay aalada social media ay caan ka noqon karaan aaladan TikTok waxaa isticmaala dhalinyaro aad u badan kuwaasi oo hibadooda ku soo bandhiga balse farxiye faarax waxay kaga duwan tahay dhalinyaradaasi waa qofka kaliya ee dumar ahaan ku soo bandhiga nolosheeda taasi oo ku faaneysa shaqadeeda shaxkarinta ayadoo inta badan erayo ay isku aadiso oo shaqada iyo baraheeda bulshada ka hadlaya ku soo bandhigta halkan hay'adulf waxaan shaqaysatay shaxad maradisay koolmo wacato kuwa kale ma tuugsatay midabkayga ma bedelan am black make up ma marsan am qalal muqdisho ku noolahay muraayada dalka adalka muraayada dalka iga badan dalkayga iga badan dadkayga kama walwala dal kale ah adad kale ka qulqul meesha wariyaha qaab daro waxa taafil daro wax wada adab daro ah adab daro farxiye faarax oo aalada TikTok ku soo gashay magaca farta faarax waa gabadhan daada yar waxay ka shaqeysaa meheradan aad u jeedaan taasina kama aysan hor istaagin inay magac ka sameeyso baraha bulshada waliba iyadoo ku faaneysa shaqadeeda maalinlaha ah een TikTok waxa ku soo biiray een sanadka 2021 dhexdeeda een muddo yar ayaa waxa ku helay een dad la eeg 300,000 een waan ku faraxsanahay in intaas oo qof ay ugu soo biirto een aaladan waxa ku jooga talentigeega mideeda kale to waxa ku soo bandhiga shaqadeeda asbaabta ugu soo bandhigayna waxa tahay dad badan ayaa dhiirigelinaya waxa jira dad badan oo aan dhiirigelin iga qaatay kadib markii aan bilaabay een aaladan TikTok dadka waxay ugu dhiirigeliyaan shaqadeeda mar walba waxayna dhaan hor u soco een waxa kala to lagu sii dhiirigeliyaa in aan ahay qof oo xijaabkeedu wadato oo marna xijaabku iska dhigin mideeda kale een markastana waxa ku qanacsanahay meesha aan joogo waxaan ku kalsoonahay midibkeega iyo ganacsigeega waxaan hor dhigay su'aal ah ujeedada ay inta badan baraha bulshada ugu soo bandhigto shaqadeeda waxa ayni itiri in dad badan aan dhiirigeliyo oo nafsadooda ku kalsoonaynin ama meel iyaga ee lahaynin isku soo duubayo een waxa ka door biday in ku soo duubo fiidiyoyaasha goobteeda ganacsiga iyo meeshiida shaqada si aad dadkan ugu dhiirigeliyo iyo shaqeysanaya TikTokna inay isticmaali karaan social media inay ku jir karaan shaqadoodana ay wada karaan farta faarax ayaa inoo sheegtay in muhiimada ay baraha bulshada ugu soo bandhigto shaqadeeda inay tahay in ay dhiirigelin u noqoto dad badan oo haya shaqadeeda mid ka wanaagsan iyo mid ka hooseysa kuwaasi oo aanan soo bandhigi karin bulshada Soomaaliyeed ayayna kala kulantaa bogaadin dhiirigelin iyagoo ku amaanaya sida ay isugu kalsoon tahay horta badanaa dadka 99% waxay u badan yihiin dad igu dhiirigeliya shaqada markastana way ugu taageeraan dadka badanaa way jiraan adiga dad oo shaqadeeda oo micnaha oo xoogaa yar iga soo horjeesto laakiin badanaa waxay u badan yihiin dadka inta badan way ugu dhiirigeliyaan arintan ayaa ku tusaysa ama ku iftiiminaysa mahmahdi ahayd niman shaqaysan shaahi waa ka xaaraan taasoo ah inay muhiim tahay qofku inuu shaqaysto waxa uu doono ha ka shaqeeye isla markaana uu ahaado mid ku qanacsan kuna faani kara sida farta faarax oo kale oo dhiirigelin u noqotay dadyow aad u badan ana waa shaqaysana shaaxiga gadana xooggeyga maala xalaala cunaa safiic ismaan cabdulla shabeelle tv magaalada caasimadda ay muqdisho
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta